halkani waa warshada dhoofinta hilibka ee Jeesh ee Jigjiga waxa ayna warshadani shaqadeedii u horeysay bilowday sanadku markuu ahaa 2016 tirsiga taariikhda reer Yurub iyadoo markaasi lagu bilaabay 300 oo neef inay soo saarto maalinkiiba inta kadibna marka ka dambeysay ay soo tareysay tirada markaasi xoolaha lagu qalayo warshadani oo ay gaadhay 2000 oo neef inay soo saarto maalinkii isla markaana ay fursado shaqo u abuurtay in ka badan 250 qof ee goobtay warshadani ku taalo ee santarka faafan waxaana warshadani maal gashay muwaadiniin isugu jira qurba joog iyo qaran joog oo u dhashay deegaanka Soomaalida si markaas ay waxa qabtiraan bulshada adeeg ay warshadani bixiso ee markaasi dhoofinta hilibka haddaba warshadani dhoofinta hilibka ee Jeesh ayaan wax shaqo ayna ka soconin muddo 4 bilood ah taasina ay sababtay qalalaasihii siyaasadeed ee markaasi ka dhacay dalka iyo deegaanka ayaa haddaba si aan u ogaano warshadan iyo markaasi caqabadaha soo food saaray ee muddada 4 bilood ah ayna shaqaynin iyo xaaladda warshadanba ayaa waxa aan waraysi la yeelanay maareeye ku-xigeenka warshada dhoofinta hilibka ee Jeesh mudane guuleed Maxamed Cumar Jees waxa uu nooga warbixiyay xilligii ay warshadani shaqada bilowday iyo xaaladda warshadan ay ku sugan tahay waqtiga hore aan shaqada bilaabanay muddadii hore waxaan ku bilownay inaan qalno 300 oo neef maalinkii annagoo rabna inaan helno suuqa aan suuqa ku galno muddo yar kadib xoolihii deegaanka oo aad hilibkooda u fiicnaa waan kordhinay 400 bay gaareen 500 bay gaareen markii ugu dambeysay ilaa iyagoo maraya maalinkii 1500 ilaa 2000 muddo hadda ka hor 4 bilood ka hor baa waxa dhacday dhacdooyinka ka dhacay isbedelka siyaasadeed ee Itoobiya ka dhacay baa saameyn xoog leh nagu yeeshay marka waxa noo soo tooweysay markii wadada la xidhaba hilibkii dhaxda laga soo celiyaa ama jalanka laga soo celin ama baabiley ama adisaba marar qaarkoodba awaash buna dhaafeenin marka waxaan ku qasbanaanay warshadii inaan xidhno muddo 4 bilood ka hor shaqaale badan oo 250 qof ah warshada ka shaqeysa oo deegaankan faafan badankoodu ay degan yihiin warshadaha sidoo kale adduunka markuu dhibkan oo kale ku dhaco subsidy baa loo sameeyaa waa la taakuleeyaa waa xafiisyada qoys waa la daba socdaa hadda warshadan anaga ma warshad si khaasiyana anagu kaliya inuu koobantahay warshadan anaga waxaan ku talagalnay in shacabka dowlad deegaanka ay ka helaan suuq anagu hadda waxaan sameeynay subaxii markuu qofka keeno xoolihiisa galabtiin waxaan siinay lacagtiisa marka waa warshadan anagu waxaan u nahay dadkan u nahay market marka waxaan rabnaa in dawladda ay gacan qabato qaabka aan fuleen nagala shaqeyso iyo xafiisyada ay qusayaan sida xafiiska xoolaha kale Mustafa Handule waa mid kamid ah qurba joogta u dhalatay dawlad deegaanka Soomaalida waxa uuna booqday warshada dhoofinta hilibka ee Jeesh waxaana waraysi kula yeelanay goobta warshada ay ku taalo indhayn kadibna waxa uu naga warbixiyay warshadan iyo sida uu arko waxaan markaa anigu shakhsi ahaan aan arkay shaqada hawsha ay wadeen iyo dadka shaqaalaha faraha badan ka shaqeynayay iyo sida ay maaragtay awoodda xagga capacity-ga ay leedahay inay supply gareeyaan caalamka oo dhan maaha deegaan kaliya Ethiopia kaliya maaha Africa oo dhan maaha Middle East maaha in adduunka ilaa Far East-ga anigu Australia ka yimid xitaa waxyaalaha ugu waaweyn ee la qabto waxa kamid ah xoolaha marka waxaan leeyahay dawladdu dib ha u fiiriso warshada dib ha u fiiriso warshadu maaha warshad dad shakhsi kaliya leh waa warshad dawladda oo dhan matali karta Ethiopia oo dhan matali karta Africa oo dhan matali karta iyo caalamka intiisa kale marka waxaan leeyahay waxyaalaha cabashada ee uu kamid tahay in jidka ay mari kar laayiin in wax weyn laga qabto kow talabaadna in transportka ama dhoofka qiimaha ku baxay ama costiga ku baxayna ay yareyso oo taas oo ah in loo furo inay ka dhoofi karaan Jigjiga airport dhankooda waxaan waraysi la yeelanay qaar kamid ah bulshada ku dhaqan santarka faafan oo iyagu tilmaamay inay warshadani ka heli jireen fursado shaqo muwaadiniin badan oo u dhalatay santarkan faafan waqti xaadirkan ay muwaadiniintaasi ku sugan yihiin amal la'aan kadib markii ay warshadu istaagtay shaqadii ay waday caqabado soo food saaray warshada magaalada aad faafaneed aad bay u tabtay xagga dhaqdhaqaaqeeda aad isbedel aad u weyn baa magaalada ka muuqda magaalada waxyaabo badan xitaa shacabku eega aad noloshoodu hoos bay u dhacday dadka aad uga shaqeynaya warshada aad bay u badnaayeen dumar iyo ragba way badnaayeen eega xitaa dadkii mushaarada wax ka qaadanayay mushaarada aad bay dadkii u liitaan magaalada way madoobaatay isbedel aad u weyn bay ayay yeelatay waxaan ka codsanaa dawladda inta eega dawladda kala guurkii aad baa anaga dhib weyn noo saameysay warshada dawladdu xubnaha meelaha muhiimka ee noo taabanayso horta warshada koow nooga dhigto warshada hilibka faafan way macnaha imika way xiran tahay xilliga ay furayd macnaha shaqo badan baanu ka heli jirnay gaar ahaan maqaaxida intaas ruux macnaha yaa maalintii ima jirtay oo shaqeyn jirtay macnaha soo shaqeynayso maanta de waxba kama jiraan intaas qoys baa ku noolayd oo mushaarka iyo shaqada ay ka hesho wax ka heli jirtay
dee aad iyo aad baa loogu baahan yahay dhibaato badan baan macnaha ka soo gaadhay bulshada intay xidhnayd si loo furo dawladda waxaan ka codsanaynaa in la furo airportka jiirana looga dhiga macnaha meesha wax laga dhoofinayo khiyaari hata waxaan ku sugannahay warshadda hilibka ee markaasi dhoofinta hilibka ee jeesh oo ku taala santarka Faafan warshadan ayaa hadda ka hor waxay soo saari jirtay maalinkiiba in ka badan 2,000 oo neef oo markaasi qaliin ah balse waqti xaadirkan muddo 4 bilood laga joogo warshadu way istaagtay sababo jira oo markaasi qalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay markaasi dalka iyo deegaanka waqti xaadirkan ay qorsheynayaan maamulka warshada sidii ay u bilaabi lahaayeen inay warshada dib ugu bilaabaan isla markaana adeegeedii ay bulshada gaarsiiso iyagoo markaasi u soo tabiyay codsiyo kala duwan xukuumadda cusub ee dawladda deegaanka Soomaalida si markaasi warshada ay mar labaad u bilowdo inay cagaheeda isugu taagto maxamed cabdiraxmaan gaata telefishinka caalamiga SRTV santarka Faafan